aynu ku bilownay daawadayaal magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jiida galbeed ayaa lagu soo waramayaa in madaafi culus laga maqlayo maanta halkaas oo sidoo kale ay ku dagaalamayaan ciidanka deegaanka ee SSC qaatumo iyo ciidanka maamulka Soomaaliland ee SNM. Dagaalkani ayaa waxa uu qarxay kadib markii ciidamada Soomaaliland ee SNM madaafi ay ku soo rideen jiida ay ku sugan yihiin ciidanka xaq u dirirka ee SSC qaatumo. Ciidamada Soomaaliland ayaana fashilmay weerarkoodii ay mar kale maanta soo qaadeen, waxaana ciidamada SSC qaatumo oo ka feejignaa dhagarta ay soo maleegayaan ciidanka maamulka Soomaaliland ay ka hortageen weerarkaasi qorshaysnaa ee ciidanka maamulka Soomaaliland. Jugta hubka noocyadiisa kala duwan ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey laga maqlayay dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood, waxaana dagaalkan uu ku soo beegmayaa kadib markii shalayto sidani oo kale ay u dagaalameen labada ciidan ee SSC qaatumo oo ah ciidanka xaq u dirirka iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Soomaaliland ee SNM, ciidankaasi oo doonayay in ay magaalada weerar ku soo qaadaan. ciidamada SSC qaatumo ayaana sheegay in ay ku jabeen SNM dhammaan weeraradii ay maanta soo qaadeen, sidoo kalena haatan ay isku fidiyeen goobihii dib looga riixay ciidanka SNM oo qorshahoodu u ahaa in ay weerar ku soo qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, jamaahiirta SSC qaatumo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qorshaha la xiriira qabsashada Goojacadde oo ay diyaarinayaan iyo sidii dhammaan looga saari lahaa taliska Goojacadde ciidanka maamulka Soomaaliland. Haysan dagaal weli ka taagan tuleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Soomaaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacadde oo ka soo goostay halkaas iyadoo si diirran loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In ka badan 200 askari oo ka tirsan ciidamadii maamulka Soomaaliland ee ku sugnaa saldhigga weyn ee Goojacadde ayaana soo gaaray magaalada Laascaanood iyadoo saraakiisha ciidamada SSC ay si diirran u soo dhaweeyeen, halkaana kula hadlay bulshada islamarkaana sheeg cadeeyay mowqifka ay kaga soo goosteen ciidamada maamulka Soomaaliland. Wasiirkii warfaafinta maamulka Soomaaliland Saleeman Koore oo ka baxsaday Shirqool ay u dhigeen madaxweyne Muuse Biixi iyo wiilkiisa, iyadoo maalmo ka horna la sheegay in lagu weeraray gurigiisa oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo gudbin doonaa goobta uu ku sugan yahay wasiir Saleeman Koore iyo weliba siyaasiinta beelaha dhulbaantay ee ku hadhay weli maamulka madaxweyne Muuse Biixi. Maamulka Soomaaliland oo markii ugu horreysay shaaciyay inaysan xilliga wax wada hadal la gelinin dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor u soo magacaabay ergeyga dib u heshiisiinta Soomaaliland iyo Soomaaliya. Dhanka kaleeta, Shiinaha oo cadeeyay mowqifkiisa isla markaana sheegay in Soomaaliland aysan ictiraafka iyo madax bannaanida ay raadinayso aysan weligeed heli doonin isagoo sababo la yaab leh ku micneeyey. Qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsanaya dawadeel warkeenna kaga bogan doontaa, waxaana isturi ay ugula sugan saaxiibka waxaana soo dhawow bal xiisadii magaalada Laascaanood iyo ciidamada tirada badan ee maamulka Soomaaliland ee kasoo goostay saldhigga weyn ee Goojacadde isla markaana isku soo dhiibay ciidamada deegaanka iyo weliba xogaha la xiriira in afayeenkii ama wasiirkii warfaafinta maamulka Soomaaliland uu ka baxsaday magaalada Hargeysa. Xiisadan cirka isku sii shareereysa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, goobaha la kala marayo dagaalada ka socda duleedka magaalada Laascaanood naftigiisa, saldhigga bulshada qabsaynta, hadda kuwaygoonnooso xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. aad iyo aad baad mahadsan tahay. xiisad xoogan ayaa weli ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Siisiba. waxaa aad markaasi looga baqdin qabay inuu halkaasi dagaalo ay ka qarxaan weli ay jireen turiyo yar oo markaas dhinacyadu isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan ee gacmaha la iskula galay. laakiin maanta waxaad moodaa xaaladu inay yara degan tahay, waxaana ay wadaan tahay saldhigga hadhaadiga ku sugan saldhigga duleedka magaalada Laascaanood kuwa maamulka Soomaaliland waa iyagana maay walow maanta ilaa iyo shaqa adeegsanaya in laga soo saaro goobihii ama dhufaysyadii ay ku jireen. sidoo kaleeto dhinacyasi dagaal kasta ka dhex waliba dhinacyadu sidii ay gabay saacadahaas maalmahaas ardayda toosahaata waxaadna ilaa iyo xilligan aysan ka tanaasulin mowqifkii mabdiyaha inay dib u qabsadaan gobolka Sool. walow madkiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Soomaaliland ku sugan saldhigga weyn ee Goojacadde aragti ahaan aysan ka sinayn ama markaasi aan ka midaysnayn in magaalada dagaal lagu qaado. arrintaas inay sabab cad ama tusaaleba ay u tahayba ciidamadii shalay kasoo goostay 200 tignikadii hubka kala soo baxay halkaasi, walow ciidamadan ayaan ciidamo dhaaf isku dhafa oo beelaha daarood intooda badan markaasi kasoo jeeda. haddana waxaad moodaa in saraakiisha halkaasi ku sugan iyo weliba
استراتيجية صعبة ستي ويبقى كلها ترجع عبس قبل حتى إني كسب بحان سلدي جوين الجوج عدى إنسان كم ذي سنين إن الشعب قاسي لحسوقه سمالا أي دارسي إلا يو إن كبرن تدور بري ودجالة أو ربطين يكون قادم على الله سبحانه دبوا يو أي ربطين أو قبسته أرنتاسي أو إن صورت قال كذا يعني أدوا كان دونتوب إن كان سنتين وحاجة إننا خلاف معلمي وجود بيك صعب سبحانه een mahad aan baashe iyo waliba sidoo kale to saraakiisha beesha saaqa ku sugan saldhiga weyn ee goojacde haatan waxa soo baxayo warmarkaasi sheegaya in qaar ka mid ah wasiirada beesha dulbaxante ee ku metelay maamulka Soomaaliland ay ka baxsadeen kadib markii hanjabaad iyo waliba markaasi weerar joogta oo ay kala kulmeen ciidamada kala duwan ee maamulka Soomaaliland gaar ahaan ciidamada sida gaarka ah oo marqaato Muuse Biixi wulkiisa een si kastaba markaan fiirso xogtan waxay muujinaysaa in gabi ahaanba xaaladu ay sii adkaanayso oo markii horeba dagaal iyo xasuuqii ka socday magaalada Laascaano haddana uu ku darsaday maamulka Soomaaliland in la beegsado siyaasinta beesha daarood ee wali ku jirta maamulka Soomaaliland waaga ciidamadan hadda soo goostay magaalada Laascaano lagu soo dhaweeyay ee tiradooda lagu sheegay 200 oo askari oo qalabka ama agabka ciidan uu dhameystiran yahay ciidamadan markii hore halkay ka howlgali jireen dabcan waxa ka howlgali jireen saldhiga weyn ee goojacadii agaarkiisoo ciidamada maamulka Soomaaliland ay markaasi aad ugu badan yihiin oo goobta ay markaasi ka joogan guud ahaan gobolka Sool haddana ciidamadu aragti ahaan kuma midaysna aragtida in la xasuuqo shacabka madaafiic lagu garaaco dabcan in shacab la xasuuqo de lesmo raaci karo marka istaraakiil fara badan oo arintaas hore uga soo jeeday waa la khaarijiyay oo dhabarka ayaa laga toogtay oo dagaal ku jiro kuwana intii sidaa lagu sameyn lahaa ayay maanta ka soo baxeen ilaa iyo shalayto hab qankooda ayaa soo gaariyo goobaha markaas ay ku jiraan ama ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidamada SSC iyo waliba sidoo kale ciidamada goobaha difaaca ay kaga jiraan marka waxaad moodaa in qaliimo iyo waliba sidoo kale guul markaas ay gaareen ciidamada SSC oo maanta ku qasbay saraakiisha maamulka Soomaaliland inay maanta hal isku soo dhiibaan oo toontoon isku soo dhiibaan oo laba boqol isku soo dhiibaan waa arrin markaas muujinaysa gulufka colaadeed ay kala hortageen ciidamada maamulka Soomaaliland dadka deegaanka wali ayagu aragtida qabaan waxay tahay in ciidamada maamulka Soomaaliland ay caag tamaryaan ama ay iskaga baxaan ayagoo nabada weliba waxa uu sheegay garaad cali oo la hadlay warbaahinta inay jaani siin doonaan goobaha ay ka bixi lahaayeen ciidamada maamulka Soomaaliland oo waqti ay siin doonaan ay ku baxaan laakiin haddii arrintaasi ay ka waantoon waayeen oo ay diideen inay ka baxaan ay ayagu markaasi caag tamarin doonaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Soomaaliland waagaag dhanka kale waxaa soo baxaysa in wasiirkii warfaafinta maamulka Soomaaliland Saleeban Koore oo daacadna u ahaa maamulka Soomaaliland isla markaana dabadeba ka riixayay dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood oo la safnaa ciidamada qarankaas wasuu hadalka u dhigi jiray in uu ka baxsaday magaalada Hargeysa una ka badbaaday shir qool lagu dilay shabeey iyadoo waliba asbuucyo koor iyadana marna lagu weeraray gurigiisa oo ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin ama daacad u yihiin wiilka Muuse Biixi u dhalay loo yaqaan Maxamed Muuse in uu weeraray halkaas uu weerar ku qaaday kadibna Saleeban uu meel tarafa uu ka baxay haddana waxaa la sheegay in waddanka Itoobiya uu baxsaday maxay tahay sababta loo beegsanayo maxaase ka jira baxsadkan la xaqiijiyay in uu wasiirkii warfaafinta maamulka Soomaaliland uu baxsaday magaalada Hargeysa santaago maaha markii ugu horeysay wasiir ama agaasin ama sidoo kale mas-uul sare oo u dhashay beelaha daarood uu ka baxsaday maamulka Soomaaliland kaasi oo shirqool halisa ay u dhigayeen saraakiil uu ka yani ciidamo ka amal qaata sargaalka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi loo yaqaan Maxamed Muuse waa isagu ah sargaal markaasi si toos ah uga amal qaata abiis lamarkaana ciidamada daacada halkaasi ku haysto waxa soo baxay santaago in Islaamaan koore waayadii dambaba dhibaatooyin kala duwan markaasi uu kala kulmayay saraakiisha beesha Isaaq ee magaalada Hargeysa dhowr mar hore ayaa gurigiisa lagu weeraray dhowr mar kalena waxa lagu weeraray goobtiisa shaqo weliba afsoo xafiiska ku jira ayaa si badila halkaasi dhibaatooyin kala duwan lagu geystay marka wasiir Salamaan dhibaatooyinkan yacni ku hayaan ciidamada ka marqaata Muuse Biixi wiilkiisu way soo socotay waxayna ugu dambeyn sababtay in shirqool dila oo lagu khaarijin rabay ilaahay uu ka badbaadiyey isla markaana haatan uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia iyadoo la filayo in Salamaan uu soo aadi doono dhanka Soomaaliya sidoo kaletana cafis weydiisan doona shacabkii uu dulmay ee reerkiisa ahaa ee beeshiisa ahaa dhibaatooyinka kala duwan uu u horseeday asagoo raali gelinaya Muuse Biixi ee beeshiisa marka santaago maaha mas-uulkan kalita wax la dhibaateynayo mas-uuliyiin fara badan ayaa dhibaatooyinka iyo kuwa ka daran loo geysanayay waxaan ognahay agaasimihii madaxtooyada maamulka Soomaaliland inuu asagana hore u baxsaday oo u aaday magaalada Addis Ababa halkaasina haatan uu magangeliyo weydiistay waddanka Ethiopia dhinaca kale waxaan ognahay
إن حلبان محمد عبيب أو كتر سنة حلبان ندى قبل كأوضل كسو جدا أسألنا أو بحث ذي ومانته وبحث كل شيء سدوا كرتال وغريجيو إن وضع ماذا وضع كديبه ديسا وحن أرتاس خطوصا يسا إن سومالي لان إن وحن مغل جري ما ماهيد أيدين محتكوجين مركا إن لا بل در علم كتر ستبين مركا إن مصبيحي أو دباتوين كأي حسوق أي تعديد الوجا قبل الله أوضل يقول قبل الله يستد عندها إس إس سي وكل جيسين يلوجا إنه ما أنت ورجيسو يقولي ما برعي بربرة وقبل عبي إن الشعب كوكسر عبدوطة ووزيره وكسر عبدوطة ومسؤولين توكسر عبدوطة سيفق بيهم وقول دباتي مركا إن سنتاجو حالة واحد مدة إن السي عكر ما يسوا حالة دي أول بدقال أيام وجري أمام كسمالن دقال كوين جيران عدمان دادك ديان كو حاسوق يقول بتعديا عالكا كوذين حتى نو حاسوب حسين المسؤولين تي لباكساني وقريو دلو ورريو قوابو ديشاق لو ورريو ما أهم مسؤول كن كالت المسؤولين فربضان وحلبانا يقول با أغاسميس كوجلو أيا حبسي هذا كبو حكادي مركي لو قادين بحسان يان oo ka arrayan tacadeeyay wali ba dhibaatooyada ay u geysteen musabbixi iyo wiilkiisa waagaag dhanka kale ee dawladda Shiinaha waxay ka hadashay itiraafka iyo madaxbanaanida maamulka Soomaaliland bar Shiinuhu maxay xilligan isku soo beegay hadalkooda ku aadan itiraafka sodan iyo wasna ay maamulka Soomaaliland raadinayeen waxaan ognahay waayadii dambe in Soomaaliland ay wadan u aqoonsadeen ayaa wadan ba ahayn ay u aqoonsadeen maamul goboleed ka tirsan wadanka Shiinaha oo loo yaqaan Taiwan Taiwan waxaan ognahay wali inay dalahaan ka tirsan tahay wadanka Shiinaha sidoo kale tana wadamo far badan oo Mareykanka ka mid yahay iyo wali wadamada reer galbeedka intooda badan ay ayaguna wadan ahaan ula dhaqmaan oo sidoo kale tana ay rabaan inay wadankaasi ay xornimo u raadiyaan Soomaaliland marka iyo Taiwan waxay ka siman yihiin wali aqoonsi kamayn ee caalamka sidoo kale tana madax banaani ay raadinayaan dhowr iyo soddon sano iyo in ka badan marka Taiwan waayadii dambe waxay bilowday inay dronka Cameroonka dronka markaasi ciyaalka TikTok iyo waliba sidoo kale to warbaahinta qaar ba ay adeegsadaan lagu duubto muqaalada in ay soo dhoobaan gudaha magaalada Hargeysa oo dhahan meelaha cadaw u joogo dabcan waa ciidamada ACC soo basaas oo ku soo fiirsada qaar ka mid ah diyaaradahaasi ciidamada jamaahirta ee ACC ayaa dhulka soo dhigay waxaana la ogaaday in diyaaradahaasi ama yacni dronkaasi ay lahaayeen Taiwan sidoo kale tan calankooda oo ku sawirnaa marka Shiinaha oo arintaasi ka jawaabaya ayaa Soomaaliland ku yiri inaad xaafad aad xirato oo broadka adiga aad lahayd ee gurigaad ku lahayd aad ahdo waa xuduud oo wadan madax bannaan baan ay aad ahdo arintaasi caalamkuna ma aqoonsanayo annaguna caalamka ayaan ka midnahay waxaanu ka midnahay wadamada fiito kale mana ogolaanayno in xaafad inta la iska xidhan dhaho waa wadan xuduudan marka arintan waxaad moodaa Shiinuhu inuu dab ku seeshaday wadahadalada Soomaaliya iyo waliba maamulka Soomaaliland u socday sidoo kale tan Shiinaha oo ognahay inuu dhaqaale fara badan iyo waliba sidoo kale to yani kaabayaal dhaqaale fara badan uu ka fuliyo gudaha wadanka Soomaaliya sidoo kale tan uu qayb ka noqonayo hanaanka dib loogu dhisay wadanka waxaad moodaa inuu san gabi ahaanba ogolaanaynin in Soomaaliland ay markaasi sii jirto isla markaana ay noqoto markaasi wadan madax banaan raadinayo dhanka kale xisbiyada mucaaradka ee maamulka Soomaaliland ayaa shaaca ka qaaday inaysan wax wada hadal xilligan aysan u furmi karin Soomaaliland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya xilli madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor soo magacaabay ergiga dib u heshiisinta Soomaaliland iyo waliba dawladda federaalka ee Soomaaliya Cabdikariim Guleed oo loo soo magacaabay dib u heshiisinta Soomaaliland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya ayayna maalmihii ugu horeeyay maamulka Soomaaliland si weyn u soo dhaweeyeen isla markaana ay ku tilmaameen shaqsi wax weyn ka dib u heshiisintii iyo waliba fadhiyadii hore ay u gaareen madaxda maamulka Soomaaliland iyo madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya laba arrimood ayayna ku tilmaameen xisbiyada mucaaradka inaysan wax wada hadal aysan xilligan furmi karin iyagoo sheegay Soomaaliland inay doorasho u dareereyso dagaal la ay ku jirto iyada gudaheeda isla markaana dhinaca dawladda federaalkuna ay ku jirto dagaalka wajiga labaad ee ka dhanka ururka Al-Shabaab si kastaba ha noqotee xiilada xisadda magaalada Lascaanood ayaa wali taagan iyadoo dhinacyadu ay wadaan abaabul xoogan oo mar waliba laga cabsi qabo in dagaal xoogan uu ka qarxo duleedka magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool dawladda intaas ayuu barnaamijkeena ku eegayay tan iyo mid ka xiga intaa ku kulmeynana waxaan idin ka tageynaa amaan Allah